albaabada Yurub qurbaanka dagaalka waa la garaacay dhowr boqol oo kun oo military la soo dhaqaajiyay oo ka tirsan Ruushka si loo soo wado waxa la keenay xuduud u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine iyagoo wato hubkooda iyo tankiyada iyo heybadooda warbixin ka socda sirdoonida adduunka oo xaqiijiyay duulaanka inuu dhici doono isla kulan iyo isuucitaano fara badan si looga hortago intaysan miinadan qirxin inkastoo aysan ahayn dagaalka ugu horeeya oo ka dhex dhaco labadan dowladood maxaa waaye waxa la isku haysto hal is haystana muhiimad yaa ku faa'iido qabo maxaana waaye waxa dhici doona السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالي محمد ملك استوى جوكتان كسر دوا هذا مقال كسر صنع المعلومات دي إنفورميشن أنا الله بهنين أو لكن إسكافي عن إني إسكو قال نيك إذا لاحظ لا يوان إن هرت يوتيوب كعسيوبي ديدي دبعت هذا ما إن مقال صادق دبعت هذا وحواي إن وقت مقال وصادق الله هلا ديدي مقال كإنا هرء بلابنا واربا إنا كو جلنا واربا وين إسكيني الله وجي أكو جل ملي سوت أشقى برونو يتأسنا وحكي أنت هنا كهب سامو مركب مقال كإنا ست توس وذا وح كفي عن مال لكن كو مبلغ قاعد كري مقال كورن إن أنا كو جليني مركب أما إنا كو هر مريو أما إنا لحق قاعدة تد أما إنا يقول لحق هذا شيء ما تو أما حلو تسعاشن كإنا قول كذا لي الله وعنا داوديك شرفت له دقال كروش كي أوكرين وح مرلو بلا وذا ما سعاش ما يدي روش ليش كو وصارت أوكرين إلا إيه هدرتانو سارين خبر هذا بدن قدنا وحي إسكو راعين إن أي روش كمركز تإسكو دايدا إن أي كانت روش أوكرين استوري غانا وحوب بلاوضي بربور كي سوفيت يونيين ككدب لوغا كمدن بين waku gali ribawaas qabt Soviet Union ka markuu burburay dawladaha fara badan waxay ka soo baxeen bariga Yurub waxa kamid ahayd Belarus iyo waxa kamid ahayd Moldova sidoo kale Ukraine dawladahan waxay ahaayeen sida derbi weyn oo u dhaxay labadan awood oo ka dhisan Yurub awooddu kowaad ay tahay Ruushka awooddu labaadna ay tahay Yurub tan kale isbahaysatay oo la dhaho NATO ama NATO labadan awood dawladahan u dhaxay Ruushka waxay isku dayeen si kasta ay awoodaan inay ku soo jiitaan haddii ay ku soo biireen xataa waxay isku dayeen inay kontrolaan si ay u noqoto Ruushka markaas awood xoog leh oo wadamadan kale handadi karto aanan ahayn in ayada la handado siyaasadeeda iyo awooddeeda iyo xoogeeda oo dhan inay waxaan ku kala xukunto aanan ayada la xukumin ay noqoto dawlad taliso oo aan loo talin subhana allah dawladahaas basiidka ah oo burburka Soviet Union ka dib ka go'ay ee xoogga saarta ee markasta kontrolsho waxaa kamid ah Ukraine sababtoo ah awood hadda ku kortay waligaa waxaa aaminsantahay in awood leedahay yaa khawaayaha anaka hal dawladana marabna in laga faa'iideysto oo shisheeyna soo dhexgalo oo nala kala qaybsado hal nooc aan ku noolnahay hal luqadna waa ku wada hadalnaa daciifnimadeena iyo jaahilnimadeena iyo qabyaad may qabyaalad kuwan kuma jiraan daciifnimadeena iyo jaahilnimadeena yaa laga faa'iideysanin soomaatiin ugu qabsatay dabcan waxa wada ognahay Ukraine inaysan ka tirsanayn qaramada Yurub mana ka tirsano ururka NATO laakiin way rabtaa weyna ku haminaysaa inay ka soo qayb gasho waxa kaloo nacad waa hargabsanahay hal ii dulqaato waa hindhisi rabaa deertaa way ugu laabtay waxa kaloo nacad inay Ruushka iyo Ukraine ay ka dhaxayso relationship oo social ah inay hal dowlad ahaayeen oo kala go'een waa la isku biyo shubtay hal baalay social ha ahaato hidiyo dhaqan ha ahaato luqad ha ahaato waa isla halkii Ruushkani way u diidan yihiin Ukraine inay ka qayb galaan qaramada Yurub sababtoo ah Ruushka waxay arkaan inay labada wadanba ay yihiin hal Ukrainita khalas quruxay naga daar dibka adiga iska joog adiga dadkii baan naadeen naga daad aanu baad keenayna sax dawlad quruna ku nooshihiin ay gacan shisheeye rabtay inay xukunto laakiin Ukrainita anaki waaye naga daayaa waxa sa ogolaanayn inaa ku joogo halkaas oo sidaas iska ah 2004 waxa dhacay kacaan oo kacaankaasna lagu magacaabay the orange revolution kacaankaas oo ciwaankiisa ahaa Ruushka arrimaheena waa inuu ka dhex baxa arrimaheena iyo dalkeena iyo ka hortaga fasahaadka laga yaabaa inaad ogeyn marka uu ku cadeynaya Yurub xataa fasahaad waa ka jira laakiin fasahaadka Yurub waa kii la ogolaa in wax la isla qaybsado fasahaadani adiga isloognahay maaha oo aad xabad arkeynin la dhiso muassasadooyin oo rumeeyo hammiga shacabka Ukraineeska daawadeega sharafta leh xabad isma bedelin halka asagoo sidiisi ahaa waxaa ka soo wareegatay 10 sano maadaama ay shacabkii arkeen in uu isbedel jirin laamiyadii ku soo noqdeen iyo kacaan kale uu kacaan kan dambakii hore uu ka daran yahay uuna ka xun yahay 2014kii bishii labaad kacaanka wuxuu maray meeshii ugu sareysay madaxweynaha waqtigaas wuxuu ahaa Viktor Yanukovych nin wuxuu ahaa siyaasadda iskaga jiray oo dhowr xil soo qabtay intuusan madaxweyne noqonin madaxweynenimadana wuxuu ku guuleystay 2010kii doorashada markay dhacday wuxuuna caan ku ahaa oo uu isu joodi jiray jiirankooda Ruushka didi la socotaa wallah waa ilbaxd wallah ilbaxd madaxweynaha kaliya ma umalaysa inuu dowladaha kale u sujuudo I'm sorry daawadeega sharafta leh howlalka siyaasadda oo waaweynka ah ma aragta waxaa caan ah ama dhihi karnaa waxaa maqbuul ah inay dowladan madaxweynaheeda uu yahay ay yar una ayga sayidkiisa ka amar qaato
فيكتور يانوكوفيتش حوغا او فيلم وحو اسكو دي قرمده يوروب انو لا صحيحو هيشيسيو مركزنا ايه 2012 هيشيسيداس وحا كميد اها اسودا دحغال سياسادين يا سيدو كالي اس دحغال دقاله الا اي دادكا شقايه حقوقودود ان لا سو بخا اي دولدهن ان اسكو سفر كانان اي ادي هيشيسي بدن يا سياسادا كو سابسن امنيغي دفاع يا وديغي شرفت لو وحا سو نن بنغوري اهايه فيكتور وش هكذا سيفي على اود محدعي انيغا فيكتور اهم حاربه اود يا قرب استاق يا مال جالينتا ولا لهي كينغ اكو لها استغفر الله روشك تاسا سبب وين واحد وانا كدن بيسك عنك لابد يكون يصدح يتمنك يا فريتو تاو ذي شرفت على ساو ذي اقنا هين الدولة وحي الدولة كنت هاي شعب كير شعب كينا وحورة بعد دنتيس دنتيس انا وحي كجير تاقر مضى يوروب انا كقيب قلان ايا انا اسكفو جيان قعان تشي شايها او كل قل بوليس كيا سو قلب بوليس نواتق انا منشو كامر قاتو واليس قلي ضد بضان نوي بابين اما لنع بوليس كا هذان اما لنع شعب كيا هذان واليس كو بابا يوم ايا شنا وحي عن كويهن لبير مركي لكولمان سيد كوذي اوردان فيكتور يانوكوفيتش وو اوردي سوسعود روش كوتاغي مركز كد برلمانكي way codayeen waxayna isku raaceen in la casiyo ayadoo saas ay tahay diidi xaalku isma bedelay meel yar oo muhiim ah oo haddana iska yar oo haddana laakiin muhiim ah allo swayst meesha soo dhaaw donpas wa bariga ukrain taa wadiiga sharafta la viktor yanukovich kaliya isma ahayn qofka ka amar qaadan jiray ruushka shacabki laftirkiisa inkastoo inta badan ay dhahayaan waxa rabna qaramada yurub inaa ku biirno qarkoodna waxay rabaan inay ku biiraan ruushka meesha soo dhaaw donpas waxa ka dhacay bannaanbax aad iyo aad u weyn bannaanbaxa waxa sameeyay ukraineysku ogol inay ku biiraan ruushka maalgelin aad iyo aad u fiican ay helen maalgelintaasna waa la socota meesha ay ka helen diidi aad tahay waa la socota bannaanbaxoodi waxa soo hor istaagay shacabki kale oo ogolaa inay biiran yurub oo ayagana garab istaag ee maalgelin ka hela xukuumadda ukrain daawadeega sharafta la barnaamijhi wuxuu isku bedelay dagaal hubaysan dadna waxay rabaan inay ruushka ku biiraan dadna waxay rabaan qaramada yurub inay ku biiraan daawadeega sharafta la diidi dadkii rabay inay ku biiraan ruushka ruushka wuxuu siiyay hub iyo habar hal heeska waa cusub yahay hub iyo habar bawalasi maxaa ku cad maxaa ku madow donbas dagaal aad iyo aad u kulul ka dhacay heer ee meeshii kala go'day qaybna waxa qabsatay dadka rabaan inay ku biiraan ruushka qaybna waxa qabsatay dadka rabaan inay ku biiraan qaramada yurub daawadeega sharafta la dagaal hubaysan waxaana ay kaheen oo caada ka ah in lagu baabo iska hor imaadki donbasna waa lagu baabay kumanaanna waa la soo barakeeyay alxamdulillaah waxaa dhacay heshiiska minsk 2015 uu heshiiskaas ahaa warheed dhaxba joojinaa sameeyno bas waa ku jeeda dhig bastoolada dhig laakiin diidi codki dagaalka wali waa la maqlaa ayagoo gaadmi ku jiro koonfurta ukraine waxay ka arkeen fursad aad iyo aad u fiican ayagoo ka faa'iideysanaya cidlada siyaasadeed oo markaas meesha ka jirto waxayna sii kubciyeen ayna awood u sii yeeleen militarigooda oo markaas taagnaa meeshaan la dhaho Crimea xag istaraatiijiyadna diidi meeshaas waa meel aad iyo aad muhiim u ah positionkeeda waa meel central ah waxayna ku taallaa badmeel daawadeega sharaftana natiijadana waxay ahayd 18-kii March 2014-kii Crimea ayada dhanba in la dhahay kaalay intee u socotaa qasfac dhac isla markii meeshii ay qabsadeen waxayna ku dhawaaqeen afta dadweyn taasna waa qasab sababtoo ah meeshii waxay rabaan inay go'aan degdeg ah ka gaaraan waxay ahayd mid ka mid ah howlgallada dhul fidinta tii ugu weyneed oo yurub ka dhacday dagaalkii adduunkii labaad kadib daawadeyga sharafta leh sheekada ma fududa laakiin waxa fududayn kara waxaa waaya dhega jabsha 2019-kii Ukraine waxay ku dhawaaqeen inay isbeddel fara badan ku sameynayaan dastuurka iyo in ay wali ku dhagan yihiin kubiirada qaramada Yurub iyo in ay ku biiraan ururka NATO. Ruushka taasna waxay u aragtaa inay tahay khatar weyn ayna saameyn weyn ay ku leedahay amniga dawladdeeda, gaar ahaan ururka NATO haduu militarigiisa iyo hubkiisa iyo dayaaradiisa iyo gantaaladiisa uu keeno xuduudka Ruushka. Oo dheer sheeko kasta iyadoo yar waxaa ka dhigtay wax weyn waa buunbuunisa. May ku biiraan oo dheer maxaa wax ka dhici kara? Ha ku biiraan iska daaya. Daawadeega sharafta leh laba mid ama in aad siyaasadda aad waxba ka aqoon ama in aad siyaasadda waxba ka aqoon labadooda mid baa saxsan cadawga ugu weyn oo ugu muhiimsan oo ruushka ka soo horjeeda waxaa waaye maraykanka maraykanka wuxuu ku jiraa ururka NATO ukraine hadday ka qayb gasho ururka NATO macnaheeda waxaa waaye inay maraykanka hubkooda iyo militarigooda iyo awooddooda iyo nukliyeerkooda inay keenaan ukraine kaba soo qaad waxaa soo dhan way dhaceen si ay u soo wadeen qalabkoodii waxay keeneen ukraine ukraine iyo ruushna hal xuduud ay wada wadaagaan cadawgaygii oo adduunka geeskiisa kala degana aad ii keentay albaabkayga hortiisa aad soo istaajisay albaabku ii gargaraacooyaa muuqaalka bilowgiisana saa xaqiijiyana ruushka ma raba in la handadi karo wuxuu rabaa inuu noqdo awood wax handadi karto hal dowlada ahayn waad iga gooday ah haddana waxaa rabtaa cadowgayga adduunka u necbanaya inaad ii keentid albaabka ii horkeentid waa kaa yeelaya sooma daawadeyga sharafta la adiga ahaan ma yeeli lahayd inuu cadowgaaga madaxweyne kuu noqdo haddaba waa nuu yahay laakiin ma ogolaan lahayd yani kama soo qaad dowlad kale aad ka dhalatay madaxweynahaaga inuu kuu noqdo cadow ma yeeli lahayd
guriga aad degan tahay albaabka hortiisa in cadawgaaga lagu keeno qadmaada yeesheen hoggaamiyasha ruushkan way ka soo horjeedeen xiriirkan macaanka ah oo ukrain iyo wadamadan qaramada yurub iyo mareykanka iyo waxaas ka dhaxeeyo kuma haysano gac ka dhah inkastoo heshiisyo far badan ay kala saxeexdeen ruushka iyo nato qodobyada ugu muhiimsan ee heshiisyadaas ay ahaayeen ururka nato in uunan ruushka u soo sikanin abadan meelahaas iska degdeg ha isoo dhawaanin dhawaashadaadu way dhibaysaa daawadeega sharafta leh intii heshiis ay wada galeenna روشك والله غبح يعني والله ما قان هذا دان كان محاك في ليس هذه بلن مجرته وحلده تاو ذيك شرفت له روجر هدي وحلو بلن قاد والله غبحو ادو قوس قادن يسا روش كان هو قوس قاد وحو دهانيك ما وحو نكو غبي يا فينغريس اسقو دهايا you fool me once shame on you you fool me twice shame on me labada kun labatan iyo koodi ruushka militarygiisi suu soo waday wuxuu keenay xuduudda ruushka iyo ukrain u dhaxayso daawadeega sharafta leh bishii labaad labatan iyo afarteed labada kun labatan iyo labadii duulaankii wuu dhacay ruushka wuxuu ku duulay ukrain duulaankii wuu dhacay qof joojin kartana ma laha sababtoo ah markaad xaq ku socotid qof ku hor istaagi karta ma laha dalkaaga hooyo iyo xuduuddiisa markay ku jirto qatar qaynuun soconaya ma jiro aanan ahayn inaad dhulkaaga badbaadsatid laakiin ani adiga soomaali ahaan إلها قبنا. ما دام أكون ولا فيلان روش كان حدود وذا وذاقنا حتى واحد عن إن شاء الله سايس ليا وحاس كل دفاع واحد لقيا بين هذا ولي أركين لكن قريقة ووي الحمد لله إلهي نوايا برس الله استعماله وقاب بصا كرتي والله ما قانون شغين دوني هنك له لكن وا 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 لقيش غيسينا يا وقدام بنتي ده وذيك شرفت الهدا جنك وكو حسوب تهاي سبسكرايب له هدا هرو جوك تاني معلومات كمان شلك كان أقري هنا إلو بين لايك يا كومنت يا أو أدي وعنا أنا ناس دينا مركز تموق على صور دي الله قيمين إن إن عشقي وفهم البيل إيش شو جاي هذا ذيك بيل كاس هذيك كمين نقولك ما سلام تداوب هدا يقول سلام تاني كم مصوم مرتد لكن دقني وانا قلنا دولة دنا ينتين بحوينا ونقط وحسك دعاء هدا يقول صوم مرتد كم فوقات مقال كان مقال كيسك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.